dowladda federaalka soomaaliya oo diiday dalab la xiriira arrinta badda oo kaga yimid madaxweynaha dalka kenya william ruuto ayaan warbixintan ku eegayaa balse daawade haddii aad soo buuqatay boggeena hoggaanka wararka waxaan kaa codsanayaa inaadna soo falowgarayso sidoo kaleetana muuqaalkan aada la igrayso kaba sii wanaagsan haddii aad u sheergaray saaxiib adigoo kale ah waad ku mahadsan tahay la socodkaada dowlada federaalka soomaaliya ayaa ka hadashay wada hadal ku saabsan arimaha badda oo kasoo yeray madaxweynaha dalka kenya william samaw ruto oo marsii horeysay dalka jabuuti ka sheegay in mar kale ay soomaaliya kala xaajoon doonaan muranka badda guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa kulan su-aal weydiinah ugu yeeray maamulka wasaaradda arimaha dibadda soomaaliya waxaana su-aalaha la weydiiyey ku jirtay arinta badda danjirihii hore ee midooda yurub xildhibaan cali saciid fiqi oo ka mid ahaa guddiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arimaha ar dibadda weydiiyey wax ka jira wadahadal ay garwadeen ka tahay jabuuti oo soomaaliya iyo kenya ay ka galayaan arinta banda wasiiru dowlaha wasaaradda arimaha ar dibadda soomaaliya cali balcaad ayaa ka jawaabay -sha, su-aashaas wuxuuna sheegay in hadalka madaxweyne william rooto ay la yaabeen maalintaas wasiir balcad wuxuu cadeeyey in habayaraate uusan jirin wada hadal soomaaliya iyo kenya ay ka yeelanayaan arinta badda sidoo kalena jabuuti aysan usoo bandhigi karin dalab noocaas ah wasiiru dowlaha wasaarada arrimaha dibadda soomaaliya oo ku dheeraaday sida ay dowladda federaalka soomaaliya uga go-ontahay ilaalinta badda ayaa sheegay in wax gorgortan ah aysan ka geli doonin kiiska ay go-aanka ka gaartay maxkamadda i c j wuxuu sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu horay maxkamadda u geeyey kiiskan haddana aysan suurtagal ahayn inuu gorgortan ka galo markii soomaaliya loo lo xukumay kadib hadalka uu william routo ka jeediyey jabuuti wuxuu ahaa hadal nagu cusub layaab ayuu nagu noqday mana jirto dhexdhexaadin ay wado jabuuti arinta badda maxkamadda ayay ku dhammaatay intaan ayadoo ka fudud ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud horey u diiday in laga wada hadlo arrinta badda ayuu yidhi wasiir balcaad